Orodyahanka caan baxay ee Maxamed Faarax, dadkuna ku goran og yihiin Mo Faarax, ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, isagoo lagu casuumay inuu goobjoog ka noqdo uriido Dooxa Marathon oo maalintii Jimcaha la qabtay. Wuxuu soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay shacabka ku dhaqan dalka Qatar, sidoo kale Soomaalida uu la kulmay ayaa dhankooda ku bogaadiyay dadaalka uu sameeyey, taasi oo horseeday inuu gaadho guulo waaweyn oo taariikhda dunida galay. Maxamed Faarax waa orodyahanka ugu dheereeya orodka masaafada dheer ee dalka Britain, isagoo jabiyey rikoodhka Britain ee tartankaasi, wuxuuna dhowrkii sano ee lasoo dhaafay qaatay billado dahaba oo u badan tartamada orodka 5,000 ee mitir iyo 10,000 ee mitir ee dunida, isagoona hadda la filayo inuu bilaabo orodada dhaadheer ee loo yaqaano maratoonka. Naadiga ciyaaraha ee Qatar ayaa sidoo kale Maxamed Faarax ku sharfay intuu ku sugnaa gudaha dalka Qatar shahaadooyin iyo hadiyado ay ugu talagaleen, waxaana sidoo kale madashaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Qatar iyo qaar ka mid ah dhallinyarada isboortiska ee jaaliyadda. Dhallinyarada ku guda jira hadda ciyaaraha orodada, kuna haminaya inay meel sare ka gaadhaan, waxay u ahayd fursad dahab iyo inay la kulmaan Maxamed Faarax oo ku soo booqday halkii ay ku sugnaayeen ee naadi Qatar. Waxay saf u galeen inay kayd ka dhigtaan sawiro xasuus ah, sidoo kalena waxay ka qaateen talooyin muhiima. Mukhtaar Cali Yuusuf, siyaayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, ayaa ka dareen celiyay booqashada uu Maxamed Faarax ku yimid dalka Qatar iyo madashii shahaadooyinka lagu guddoonsiiyey ee goobjooga uu ka ahaa. Waxaa magaalada Dooxa noogu yimid Maxamed Faarax, orodyahankii Maxamed Faarax, runtii oo lagu casuumay dalkan, muwaadinkaas Soomaaliga asalka ah noo yimid. Si fiican ayaan usoo dhoweynay haddii aan nahay safaaradda Soomaalida ee Qatar, haddii aan nahay jaaliyadda Soomaalida ee Qatar, iyo naadiyadii soo codsaday oo dhan oo si qurux badan maaragtay ugu soo dhoweeyey, gacan fiican siiyey, qurux badan siiyey, si ammaan fiican u jeediyey dalka iyo dadkaba, isaguna muujiyey muwaadinnimadiisa Soomaalinimo, inkastuu yahay Britain, haddana muujinayay kana muuqatay Soomaalinimadiisa iyo kalgacaylka ummadda Soomaalida walaalihiisa uu qabo iyo magacooda uu ugu yahay dhammaan. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay runtii inuu maanta nagala qayb galo xafladdaas iyada ah, xafladdii u dambeysay oo ahayd naadi Qatar ay u sameeyeen, taasoo ay jaayiso ku siinayeen muwaadinkaas, isla mar ahaantaasoo anaguna aan goobjoog ka ahayn, haddaan nahay safaaraddii, haddaan nahay jaaliyaddii, iyadoo islaas jaayisooyinka la bixinayo kuwii ugu qiimi badnaa naloo siiyey annaga aase safaarad ahaan, iyo magaca Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, koobkaas isaga ee nala siiyey, diraacaas isaga ee nala siiyey, wuxuu ahaa wax lagu faano, wax lagu faano oo ah bidaayad u dhalatay ummaddeenna Soomaaliyeed magaceeda inuu meel kasta gaaro. Waana aad baan u faraxsannahay runtii, jaaliyadduna aad bay u faraxsan tahay, safaaraddu aad bay u faraxsan tahay annagoo hubal magacii Soomaaliyeed. Waxaan isla mar ahaantaas mahad gaar u celinayaa oo aan lama ilaawaan ah Axmed Darwiish, oo isagu hormuud u ah muxuu ahaa televisioonka Soomaaliyeed, had iyo habeenna kortaagnaa wax alaali kortaagan mar kasta waxyaabaha nashaadka ee ka socda dalkan dhexdiisa, jaaliyadda Soomaalida dhexdeeda iyo safaaraddaba. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa warbixin kooban oo aan uga hadlayay booqashada orodyahanka caanka ee Maxamed Faarax uu ku yimid magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa idiin soo jeedinayay anigu Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil Axmed Darwiisha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.